ودينا أتد ويد ويد قيامة عدك يد واحد وكوكو سيني لبحني ماذا هنو يمادو أقل كايقان أفصحيا هدو دلونا يؤون ودادا كتيروان كوقان أحسان هاي وحن لاي هاي شعب كان أي نقرب قبلنا مايركا شرفت لا إلهي إنو كياني ما أنتو خميس بلو دنبيسا وأمانين دولد هوسي مقالة هرقيسة واستيسين شعبك كنو الهرقيسة نظيفيان عاصمة أي مسؤولين دولد هوسي هرقيسة وهركع أيو مايركا عاصمة عبد الكريم أحمد موغي أي مايركو حيقينك خضر أحمد عمر أي وحي ودبلارين كسميين متكمد ودوينك هالبولة هو عاصمة سومال لاني هرقيسة هالكاسو لبربريه قار كمدا قريه يقوبه قناعسيقا ايه كوغريالي ودداسي وحانا وغورين هالكاسي كهدلي وكور بحيي شقدن دولده ما يركو حيقينك عاصمة هرقيسة وحوين ومالين انوغو استيسن هرومر ومالين انوغو استيسن شقو خيريا وإلهي درتي اينوغو شقين انرمانتين وغورين وحنو مهاد علين اياه ددوينها سيدا هقر لانتا وقيب قاتي inay magaaladooda caasimadooda ay nadiifiyaan oo ay dhagaxa ka guraan oo ay wadooyinka nala baneeyaan aad iyo aad baad ku mahadcelinaynaa khaasatan hadda garabkayga waxa taagan degmada gacan libaax iyo ururadeedii arimaha bulshada oo dhan dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxa qayb la xaalada ka qaatay waan ilaantood shaqadaasi waxba ka qabsoomeen shaqaalaynaha dawladda hoose dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa shacabweynihii goobta ahaa ee aqbalay in dheerarkoogii waddadu ay maraysay la dumiyo aad iyo aad baan dhamaantiin idinku mahadcelinayaa dadku kala gobsan reer Hargeysa waa gob Allah idin barakeeyo dawladnimadeenu waxa weeyaan waa ismaqalkeenna waa is-ixtiraamkeenna waxa weeyaan waa cusub ay noo furmay waaga cusub iyo jawiga cusub waxa weeyaan inaan soo dhaweyno aan ka wada qayb qaadano waa saligi dhaxay eriyisa waa meesha ugu xiriiriga badnayd waa meel la soo sawiray jiray inta badan dadku ay shacabku kala kulmi jireen xiriiriga faraha badan iyo bilicdarada fooshaxum iyo fariisan jireen halka shaalaha tacaala maalmaha soo socda waxa arki doontaan iyada oo muuq kale oo sidii lagu yaqaanay dareergiisa ay ku yaqaanay xaalqabada hoon kala kulanay ma jirto qof walba isagoo raaliye buu ogol yahay gurigiisa kaarkoodna inta badan dadku iyagaaba dumiyeeba iyagaa baneeyay shacabkaygu waa shacab guba waa shacab oo u baahan in loo ogeysiiyo waa shacab marka la dareensiiyo wadaniyadu waxay tahay si fiican uga dareen celinaya dadku inta badan iyagaana hor socda lama khasbin cid laguma xilin wala hal qof laguma xilin hal qofna nagama hor iman qof waliba inta caruurtiisa kala baxay wuxuu intaas wadada u baahatay waxa uu la niyooday waalidkay waxa iga sii horeeyay waxaan sii horeysiisanayaa akhradeeda wadalay wadarkaysaan dowladkii dowladda wasaaradda beeraha deer kasta muwaadiniinta quruxda badan ee qiimaha badan ee sii diyaariyay dowladkoodii aanu sida fiican uga shaqeynay aad baan u mahadsan yihiin walaalayaal wax leedahay magaalada aan qurxisano aan isku garab istaagno degmo kasta dad kasta iyo cid kastaba aan garab istaagno maarkeena daacadda iyo maarka xiyeenkeena iyo xogayaha iyo xilibanada daacadda ee halka taagan xilibanada aad ugu mahadsan yihiin xilibaan askar oo si qiimo badan nala jooga oo nala shaqeynaya saaka fartina la soo galay aad ugu mahadsan yahay sidaad mar walba hiir iyo hoog ula garab taagantiin dowladdiina hoose dhammaantiin aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa waxaan idinku abaalgudna garanmayno laakiin insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa ama afogaato ama hadhowaatee in haddii lahaydmo waxna laydinku soo celin doono hoosna laydin eegi doono laydin karaamayn doono laydin sharfi doono korna laydin qaadi doono haddii lahaydmo shaqo fiican baa inoo socota waxa aan doonayaa inaan hambalyada ku daro gudoomiyaha degmada gacan libaax gudoomiye ku-xigeenka waxaa kaloo raacinayaa xildhibaankii degmada ku qoraa xildhibaan ismaaciil oo jooga magaalada ankara xaalad caafimaad u jooga ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu caafimaad sare ana siiyo isagoo nabad qaba oo ilaahay magaaladiisii iyo degmadiisiiba uu ku soo celiyo kolle waan ogahay halkaa isagoo joogu nala daren yahay oo uu og yahay shaqada aanu hayno maanta wuuna garab taagnaanla laakiin waxaan usarayaa marka halkan ducaan uu soo marinaynaa dhammaanteenna waxaanu ilaahay uga baryaynaa ismaaciil inuu ilaahay caafimaad sare ana siiyo dhinaca kale qaar ka mid a shacabkii lahaa guryihii iyo ganacsigii ku agyaalay wadadaasi ee la burburiyey saaka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ballaarinta lagu samaynayo wadadaasi maanta waxaa farxad noo ah oo aad iyo aad ma garanaysaa aanu
ugu faraxsanahay wadadii naciishay ee ma garanaysaa waxa weeyaan noloshii iyo niyad jabkii aanu ku jirnay ilaa 20 sano meesha furantahay meeshan biyaha ayaa fadhiisan jiray wada ciriiri ahayd waxay ahayd wadnaha labaad ee wadada Hargeysa ee ugu weyn waxa weeyaan maanta farxad ayaanu ma garanaysaa aanu ma garanaysaa joogsan laanahay مشكله اللي حلاته كجون المحا قربا كسو كراي لايس ما انت هلك نيمين ان دان حنا لكن حاله توله لبا غار اسكو مي دافي كرينين لايس ما انت ودرتان ودا ودا بلارن اركسان او شنت غار اسكو دافي كريان طلبات waxaa weeye maayirku dawladda hoose horta aad iyo aad boo shaqeynayaan waan ku faraxsanahay anoo maadaama ganacsatanahay meesha waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa si wanaagsan buu yeelay xaafad baan u deganahay xaafadan deganahay jiridku way ka go'an yiin siinay baan u nahay hanoo yimaado aqalkaygaan u fasaxaya haduu dulinayo aan wadada ku jiro waan ku qanacsanahay waxaan leeyahay shicibkana aynu garab qabanna maayirka sharaf kale ilaahay inoo keenay aynu wax la qabanno maayir waxaan ku leeyahay hebelaha eegin lacagna ha eegin ummada danta ummada ee lagu dootay ilaahayna bari ku weydiin doono qiyaamahana dhinacaada la weydiin doono ku soo ninna ha eegin amba madaxweynaha ahaado amba masiinaha ahaado amba miskiinada ahaado intaba sidaad u wadina aad weli weli qiyaama codkayada waxaan kugu siinay libaaxnimada ilaahayna kugu taageeraya ummaduna kugu taageeraya shilinna ha qaadan laaluush ha qaadan cidna ha eegin dadnimadaad iyo wanaagaada ku soco meesha wada ku soo baxnana jiid anagaa kule anagaa kugu garab taagan si kastaba ha noqotee dhismayaasha ay dumisay dawladda hoose ayaa qaarkood laga tegey kuwaas oo ah ganacsiyo iyo guryo waxaana mulkiilayaashii lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh alaabtoodana ka gurtaan kana raraan Shafiic Shaaciye Bulsho TV Hargeysa dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dhexdeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya